Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wacan wanaagsan walaalayaal. Caawa, waxaan jecelahay in aan muuqaalkan kaga jawaabo su'aalo fara badan oo aad toddobaadkii dhaweyd ila soo wadaagteen ama aad i soo weydiiseen. Waxaana jecelahay insha allah inta aan awoodayo in aan soo koobo jawaabaha aniga oo isleh xogtii ay u baahnaayeen walaalaha channelkan ku xidhan waad ku siin kartaa sidaa kooban. Inta aanan jawaabihiina su'aalihiina akhrintooda iyo ka jawaabidooda u gelin, waxa aan kaa codsanayaa walaal in aad xaggan hoose subscribe ka taabatid oo aad gambaleelkana furatid insha allah si muuqaalada dambe ay kuu soo gaadhaan. Haddii aan u galo su'aasha koowaad, waxaa leh walaal yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah, walaal magacaygu waa caayisha, waxaan ku weydiinayaa markaan Hargeysa joogo oo rabo inaan Turki imaado, qaabka deganaansho ah aniga oo family ah si fudud sidee baan ku iman karaa? Su'aashaas su'aalka agdhow waxaa kaloo i weydiisay walaal kale oo yidhi assalaamu calaykum, walaal magacaygu waa Aamil Cabdi, waxaan ku weydiinayaa sidee lagu iman karaa Turkiga iyadoo aan lacag badan walaalooshii kaa bixin. Qofka ku xiga isna su'aashaas su'aalka agdhow buu leeyahay, waa Deeqa Cabdi, waxay joogtaa Muqdisho. Waxa ay tiri sidee baan ku iman karaa Turkiga, inaan degana waan rabaa si fudud, fadlan ii sheeg, mahadsanid. Hooyo iyo nuuna yar oo ay dhashay baa raba iyana inay yimaadaan, sababtuna waa inay ilmaheeda yar halkaa waxbarasho uga hesho, waa ilma yar oo 4 jir bay tidhi. Sidee baa iyadoo dhib iyo laaluushtoonna aan lahayn aan ugu iman karaa? Haddii aad ogtahay nagu caawin kartid, mahadsanid. Walaalka shanaad ee isna isla su'aasha su'aalka agdhow i weydiinaya waa Jaylaani Cali oo jooga Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose, Baraawe. Waxaan ku weydiinayaa Turki ayaan rabaa inaan imaado, wax lacagana ma haysto, sidee u iman karaa meesha iyadoo qaab firi ah ama lacag la'aan aan ugu imanayo? Su'aalaha shanta ah ee walaalahaasi soo weydiiyeen waa sidee Turkiga ku iman karaa un. Laakiin waxa aan jeclaa inta aanan ka jawaabin inaan iyaga weydiiyo, horta Turki maxaad u imanaysaa? Dadkan waxay isugu jiraan dad faamiliya iyo qoysas doonaya inay meesha usoo guuraan, iyo dad dhalinyaro ah oo Turkiga iyo muuqaaladiisa iyo dhalinyarada isku soo sawiraysa arkay, kadibna jeclaystay in ay Turkiga tagaan. Waxaa fiican marka aad dal doonaysid inaad timaadid inaad isweydiisid maxaad usoo guuraysaa ama aad u imanaysaa. Haddii ay tahay miciishadu inay jaban tahay, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah Turkigu kama jabna, kama miciishad jabna, waana dalkaagii oo aan sharciyo lagu qabsanayaa jirin, isfahan waa bulsho, qalaad oo aanad garanayn aanu ku jirin meeshii, caruurtaadu inay dhaqan Soomaaliyeed iyo diin islaama oo wanaagsan ku baranayaan aad hubtid, waxaa fiican inaynu dhowr jeer ka fikirno inta aynaan go'aankan qaadan. Turki baa la imanayaa, hadafka aynu imanayna inaynu isweydiino oo hadaf aynu ku qanacsannahay uu noqdo. Haddii aan jawaabaha u soo galo, Turki waxaa lagu yimaadaa waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddii aad waxbarasho iyo caafimaad ku imanaysid, labadaba broseskooda waan caddeeyey. Waxbarashada iyo sistamka la soo maro waa scholarship, iyo sistam kale oo waxa uu yahay arday uu iska bixinayo. Labadaba insha allah waxaan ku faahfaahin doonaa qaybta aan kaga hadli doono waxbarashada iyo caafimaadka insha allah. Horena waxaa jiray muuqaalo aan xagga sare ku arki karaysaan oo aan kaga sheekeeyey qaabka scholarshipka iyo barnaamijka loosoo dalbanayo, iyo waqtiyada scholarshipyadu ay furmaan ama deeqaha waxbarasho ay furmaan, iyagana dib baad ugu noqon doontaan. Qofka rabaa isagu fiisaha dalxiiska, dabcan fiisaha dalxiiska marka aad doonaysid, dhaqaalihii kugu filaaya aad kusoo tegi lahayd iyo wixii aad halkan ku noolaan lahayd baa wateleysaa oo waad yacni haysataa. Qof aan waxba haysan oo leh anigu waxba ma haysto, lacag la'aan baa haysa Turkina, waan imanayaa, ma garanaya dee sababta uu Turki u imanayo. Inuu isweydiiyana su'aasha waan kula talin lahaa. Sistamka ugu fudud oo qofka aan caafimaad iyo waxbarasho midna u imanayn laakiin doonaya qaab deganaansho inuu dalkan ka helo, dalxiiskun baa ugu fudud.
dalxiiskan shuruudaha ugu adag ee ila hadda aan arkay waxa weeye prosesska caadiga ee la maraa horta waxa weeye qofku inuu baasaboorkii haysto sawiradii loogu talagalay sayska Turkiga inuu haysto warqadii dambila-aanta ee CID-da laga qaadan jiray inuu haysto warqad financial statement ah ama bank statement qofkan dhaqdhaqaaqa bankigiisa dhaqaale uu sameeyey sanadkan lixdii bilood ugu dambeeyey ayaa isna laga doonayaa haddii aanu isagu lahayn bankiga bank statement qof kale leeyahay ayuu qofkaas wuxuu u soo qorayaa notary uu ku caddaynayo qofkan inuu financially mas-uul ka yahay dhaqaalihiisa inuu mas-uul ka yahay waa inay bankiga lacag fiican dhaqdhaqaaqa uu sameeyey lixdii bilood ugu dambeysay sidoo kale waa inay lacag fiican ku jirtaa warqadda uu ka soo qaatay notariga ayuu wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda soo marinayaa kadibna waxaa laga qabsadaa ballan sistamka Turkiga waxaa lay sheegay safaaradaha iyo qunsuliyadaha dalka ku yaala hadda inay fureen xafiis u gaara oo dokumentiyada buuxbuuxiya qabta xafiiska unbad kala xidhiidhi doontaan haddii aan la idmo sida hadda laaluush haddii la yidhaahdo sidee looga badbaadi karaa way adag tahay soomaalidu iyagaa laaluushka inta badan sameeya laakiin sistamka caadiga ee la maraa waa sistamka walaal kale ayaa wuxuuna weydiinaya wuxuu yidhi asalaamu calaykum magacaygu waa Nuruddin jooga Scandinavian haddii aan iibsado apartment qoys degi karo Soomaaliya ma kasoo kaxayn karaa dowladda Turkiga fiise ma u ogoshahay qoyska aan soo dejinayo jawaabu can walaal mahadsanid sida caadiga ah qofka guri ka iibsada Turkiga dadka faamiligiisa ah ee isaga caruurtiisii iyo xaaskiisii waa la ogol yahay inuu ku keeno oo dokumentiyadaas ayuu koobiya ka sameeyaa notariga geeyaa dabadeedna fiis applicationka ayay dokumentiyada qof dadku ku lifaaqaan inta badanna looma diido oo waa loo ogolaadaa qofka hadduu hanti maguurto ah ku leeyahay dalka Turkiga waana sida ugu fudud oo qofku u ehelkiisa kusoo kaxayn karo laakiin nasiib daro Soomaali badan baa khalad samaysa Soomaali badan baa ka aaminsan inay ka faa'iidayaano waxaa laga yaabaa guri isagoo 3 qol iyo fadhi iibsaday in uu 16 qof ama 20 qof dalbo oo weliba kala magacyo ah oo la arkayo inaanay dad isku faamily ahayn oo kala magacyo ah waxay keenaysaa in reject laga dhufto waxaa lay sheegay hooyo guri ka iibsatay oo doonaysa caruurteeda inay keento dabadeedna caruurteeda tiro la'eg oo kale ayay lacag ka qaadatay oo tiri Turkiga baan idin geynayaa caruurteedina waa loo diiday iyo kuwa kalena waa loo diiday iyadiiba hadda gurigeedii iyo way kala qaaran yihiin iyo faamiligeedii marka waxaa fiican inaan systemka iyo processka saxda ah marno oo aynan waxyaabaha khaladka ah aynan ku dhaqaaqin oo sharci darrada ah su-aasha xigta maciishada Turkiga iyobay walaalahan aad iga wareysanayaan wuxuu yidhi walaal magacaygu waa Umu Jamiila waxaan ku noolahay Maraykanka USA waxaan doonayaa xaafad aan degi karo oo u badan dumarka xijaaban una dhow dugsi qur-aan marka aad dalka Turkiga imanaysid waxa aad ku talagashaa in aad imanaysid dal calmaani ah dhaqan reer galbeed leh Maraykanka aad ka imanaysid iyo Turkigu labaduba waa dhaqan reer galbeed bay leeyihiin horta meel wada xijaaban iyo meel aan sigaar laga ogolayn iyo meel dad ahludiina oo ukhti fillah iyo akhi fillah lagu odhanayo arki maysid ha ku soo talagalin Turki ma aha meeshii aad bay-ad mutadayina ah ama ahludiina aad ugu iman lahayd ma aha dugsiyo qur-aan way jiraan soomaalidu way furan yihiin laakiin markasta goobaha diinta lagu barto ee dalkeenii ayaa ka taya fiican goobaha diinta lagu barto ee Turkiga markasta sidaan iyada ku hay su-aasha ku xigta walaalkani waxaan malaynayaa waa gabadh waxay tidhi asalaamu calaykum magacaygu waa Najax Istanbul iyo Ankara guryahooda miyay kala qaalisan yihiin guryaha magaalooyinka yaryar ee u dhow miyay ka qaalisan yihiin guryaha magaalooyinka yaryar ee u dhow Istanbul way ka qaalisan tahay dhammaan Turkiga oo dhan sababtoo ah waa magaalo weyn 20 million dad gaadhaya ay ku nool yihiin nolosheeduna ay qaali tahay ku talagal markaa qiimuhu ma jabna laakiin Ankara qiimaheedu waa iska macquul aadna qaali umaaha magaalooyinka yaryar ee aadka uga fogfog
magaalooyin jaban way jiraan, magaalooyin aad u jaban oo qiimahoodu aad u hooseeya way jiraan. Marka laakiin waxay ku xidhan tahay noloshaadu sida aad ula qabsanaysid meel aanay cid kale joogin, Soomaali kale joogin, Turkida kaliya aad isu fahmaysaan, lafteeda inaad isweydiisid, jabnaanta kaliyana aanad eegin waa lagama maarmaan. Su-aasha ku xigta, walaalkani waxa uu yidhi, waxa ay tidhi, walaal magacaygu waa Degan Cabdallah, Istanbul baan joogaa, mar dhow ayaan imi inaan degaan rabaa xaafadda ugu fiican Istanbul, magaceeda ayaan rabaa iyo dad iga caawin kara inaan guri helo. Horta dad kaa caawin kara nasiib darro ma garanayo, sababtoo ah qofka aan halkan kaaga tilmaamo mas-uuliyaddiisa aanaa qaadayaa, wixii uu khaldan aanaa laga qabsanayaa, dhab ahaanna ma doonayo qof Soomaaliyeed in waxyeelo xaggayga ay uga timaado. Xaafadaha Turkigu iyo magaalooyinkuba magaalo kasta way fiican tahay, magaalo kasta intii lagu noolaan lahaa way leedahay, dukaamadii, supermarketyadii, masaajidadii, suuqii laga adeeganayay, yacnii waxaad moodaa noloshii caadiga ahayd, cusbitaaladii, waxbarashadii, intaba way u dhammaystiran yihiin. Marka xaafadan si gaara kuugu tilmaamayo ma jirto, laakiin haddaad Soomaali doondoonaysid, xaafadda la yidhahdo Al-Fatix ayaa suuq Soomaalida u ah, meelaha Soomaalidu ka agdhow yihiinna ka mid ah. Waayahay. Asalaamu calaykum, walaal magacaygu waa Cabdallah, kasoo hadlaya Muqdisho, Soomaaliya. Walaal, waxaan jecelahay inaad iga jawaabto su-aasha ah, guri kiradiisu raqiis tahay, asxaab ilaa 4 ama 5 ay degi karaan, ma laga heli karaa agagaarka Ankara? Waxaan u malaynayaa inaad ugala jeedid magaalada Ankara. Ha, waa laga heli karaa. Iminkaba waxaan ogahay dhalinyaro 3 ah oo guri ku degan lacag $100 ah, iminka baan ogahay, oo laga kireeyey. Marka waa dal weyn, wax jabanna waad helaysaa, wax qaalina waad helaysaa, hadba jeebkaagu sida uu yahay inaad wax ku helaysidna waan aaminsanahay. Laakiin Turkidu ma jecla dadka badan, Turkidu ma jecla wax 3 qof ka badan, inta badan waanay dhibsadaan. Marka sida ula soco insha Allah. Waayah. Su-aasha xigta, asalaamu calaykum, aniga magacaygu waa Khaalid Maxamuud oo jooga Istanbul. Waxaan ku weydiin lahaa ustaad, waxaa iga dhacsan deganaanshihii waddanka Turkiga ee iqaamad loo yaqaano muddo 9 bilood ah, isla hadda ma jadiidsan karaa oo gooj daraysiga may ganaaxayaan? Su-aashayda labaad, sidan waddanka uga bixi karaa anigoo dhacsan tahay iqaamadaydu oo waddankii hooyo Soomaaliya ugu noqon karaa? Ugu dambeyntii, maxaad igula talin lahayd? Mahadsanid. Khaalidow, walaal, horta dal ajnabiya marka aad joogtid, ilaalinta sharciga iyo dokumentiyada aad dalka ku joogtid aad bay lagama maarmaan u tahay. Waxaan arkay Soomaali badan oo ku khaldanta, aan rabo halkan inaan farriin uga diro. Dowladda dalka Turkiga marka aad soo gashid, haddii aad sidatid baasaboor Maraykana, iyo haddaad sidatid baasaboor Soomaaliya, iyo haddaad baasaboor ciduu doonoba sidatid, waxa aad xaq u leedahay bisha ugu horreysa ee aad dalka soo gashay in aad dalbatid iqaamada ama deganaanshaha dalka. Wixii intaa ka dambeeya, haddii aad istiraahdid dalka joog, waa inaad ka baxdaa fiisa labaadna kusoo noqotaa. Arrintan niyadda ku hay. Haddii laakiin bisha ugu horreysa aad ballanta iqaamada qabsatid, macnaheedu waad joogi kartaa, iqaamadaadana waad qaadan kartaa. Iqaamadu haddii ay dhacdo, waqtiguna uu waqti dheer yahay, iminka 9 bilood almost waa sanad, waxa ay kugu khasbayaan dalka inaad ka baxdid. Waxaanad kaga bixi kartaa warqadda go home-ka la yidhaahdo, oo ay bixiso safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara ku taalla. Warqadda go home-ka ayaad goosanaysaa, waanad kaga bixi kartaa. Sida ugu fudud ah. Haddii ay jiraan meelo qaxooti laga dalbado oo aad sida dalka iska joog hana ka bixin, waa laga yaabaa warqadda qaxootiga inaad dalban kartid iyadana. Waayah. Su-aasha ku xigta, walaal magacaygu waa Xamza, barnaamijyadaada intooda badan waan daawaday, wax badan ayaana ka faa'iiday, waana kaaga mahadcelinayaa. Haddana su-aashayda u soo laabto, waxaad noo sheegtaa shirkadaha isgaarsiinta Turkiga tan ugu fiican uguna raqiisan, iyo
midka Soomaalidu u badan yihiin oo isticmaalaan, haddana haddaa qiimahooda aad nala wadaagi kartana way ka sii fiican tahay saaxiib, mahadsanid. Walaal Xamza, waxa laga yaabaa marka aad ka hadlaysid shirkadaha isgaarsiinta in ay maskaxdaada ku jirto shirkadihii kootada ku haystay dadka Soomaaliyeed ee dalkii ka jiray. Shirkadaha Turkigu dhammaantood si isku mida ayay telefoonadoodu isu galaan. Ani shirkad oo aad haysatid, shirkadda aad doontid oo Turkiga ka shaqeysa qof telefoon sita nooc u doona ha noqday waad garaaci kartaa. Taa waxay ka saaraysaa meesha Soomaalidu shirkaday u badan yihiin iyo tee u badan yihiin meesha kuma jirto. Ani shirkad baa qaadan kartaa. Waxay ku xidhan tahay marka aad shirkad telefoon ka qaadanaysid, lambarka iyo lambar qurux badan inuu ku noqdo waa laga yaabaa inaad eegtid, iyo package-ka adeegyada la socda, tusaale ahaan internetka oo kale, intaasoo liiro marka aad bixisid imise GB bay ku siinayaan, imise SMS bay ku siinayaan, imise minute bay ku siinayaan ama daqiiqadood. Barnaamijyadaasa inta badan dadku ay ku kala eegaan, laakiin shirkaduhu dhammaantood way isgalaan. Shirkadda ugu weyn ee isgaarsiinta ee dalka ka jirta Turk Telecom baa la yidhaahdaa, waana shirkadaha dadku inta badan u badan yihiin, waana shirkad fiican. Qiimaha haddii aad ula jeedid kaarka yar ee sim kaarka waxa lagu qaato aad qaali uma aha, wax $20 ka yar ayaa lagu qaataa kaarka, oo waliba dhaata badan inay ku jirto oo aad muddo bila isticmaali karaysid. Su'aasha ku xigta, magacaygu waa Aamina Shariif. Walaal, aad baan kuugu xidhanahay, mahadsanid. Sidaad wax noogu soo tabiso, waxaan joogaa Muqdisho. Horta dhammaan walaalaha igu xidhan halkan aad baan uga mahadcelinayaa. Dhab ahaan channelkan waxaan ugu talagalay ciddii aan u faa'iideyn karo inaan u faa'iideeyo. YouTube ma aha shaqadayda kaliya oo aan leeyahay, bal shaqo ihi ma aha, oo maalintii waxaa jirta shaqo aan kusoo mashquulo. Markaan shaqada ka imaado ayaan isku dayaa anigoo daalan inaan idinla wadaago muuqaal yar, ama aan research ku sameeyo macluumaadka aad iiga baahan tihiin oo aan halkan idinka soo gudbin karo. Marka waan aad baan ugu mahadcelinayaa walaal kasta oo su'aal isoo weydiiyey ama hadal isoo qoray oo aan usoo jawaabinna. Waxaan rajaynayaa inuu ii cudur daaro mashquulka faraha badan ee aan ku jiro awgii, inuu ii cudur daaro ayaan rajaynayaa. Haddaan usoo noqdo, walaal Aamina, su'aasheedii waxa ay tidhi walaal muddo Muqdisho ayaan joogaa, Muqdisho ayaan fiisa ayaan bil ka hor xareystay, haddana 3 maalin ka bacdi ayuu ii soo bixi rabaa. Qofna kama aqaano Turki Ankara. Ankara ayaan usoo socdaa ani iyo 3 ciyaalkayga ah, markaa guri diyaarsan oo wax walba yaalaan, Macal TV meeqa camal ayaa lagu helaa Ankara? Walaal Aamina, guryaha Turkiga marka la kiraysanayo waa 2 nooc. Guri goglan oo alaabtiis u dhammaystiran tahay waa la kiraystaa, lacag ilaa $175 ilaa $200 waad ku heli kartaa guri fiican oo qalabkiisu fiican yihiin, tayo fiican yihiin, oo sidiisa lagu kiraynayo goglan. Guri marna waad kiraysan kartaa, alaabtana toos baad usoo iibsan kartaa. Alaabta laftooda marka lasoo iibsanaya 2 nooca: alaab cusub haddii aad rabtid, deqiima macquula kugu noqonaysaayo aad ku talagalaysid, laakiin waxaa la helaa alaab qiimo jaban ah oo celis ah, tayaduna fiican tahay. Tusaale ahaan, Ankara haddaad usoo socotid oo kale, xaafada meesha la yidhaahdo Ulus, waxaa jirta area la yidhaahdo Itfaiya. Areadaas waxaa laga helaa alaabta celiska ah, waxaa laga yaabaa sariiro iyo fadhiyo aad u qurux badan oo tayadoodu aad u sarreyso oo celis ah inaad heshid, qiimo jaban, gurigaaga oo dhan inaad ku qalabaysid wax $200 ka yar ayaa suuragal ah. Marka insha Allah arrintan sidaa ula soco. Waxaa kaloo jira dad Soomaaliyeed oo halkan degan oo go'aansanaya inay guuraan ama dalka isaga baxaan. Waxa laga yaabaa gurigii oo alaabtiisi u dhammaystiran tahay inuu qofku wax yaroo iska tigidkiisii aan ka badnaynba inuu kaa qaado oo kugu wareejiyo. Marka fursadaha noocaasina way soo baxaan marmarka qaar. Waayahay, gabagabadii ayaan kusoo dhownahay insha Allah qaybta hore ee su'aalaha. Su'aasha xigta, walaalkani waxa uu yidhi: asalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Axmed Aadam, degan Jigjiga. 2 arrimood baan rabaa inaan aad iga soo jawaabtid. Arrinta koowaad, waxaan rabaa Istanbul City centerkeeda, meelaha Soomaalidu ka dhowdahay, guri 200 iyo fadhi ah inaan ka kiraysto, qiime intee laga iigu kacayaan?
Istanbul marka la yiraahdo guryuhu waa qaali. Guryuhu Istanbul waa qaali. Maalin dhaweyd inaan aanu saaxiibannahay oo ka kiraysanayay guri xaafadda la yidhaahdo Faatix, waa eriyada Soomaalidu ugu badan tahay, weliba aada ugu dhow ama ku yaalla Aksaraay. Wuxuu ii sheegay 1,600 liiro inuu ku kiraystay. Waa wax hadda reydka maanta marka aan eego waa wax $200 meelaha noqonaya. Halka $200 guri goglan aad aan kara ku helaysid. Istanbulna guri maran ayaa laga yaabaa $200 inaad ku heshid. Inay ka qaalisan yihiin oo u badan yihiin. Waayo wuxuu yidhi guriga ugu jabnaa oo aan qiimaha ku helay buu ahaa. Inta badanna way ka qaalisan yihiin. Marka Istanbul way fiicnaan lahayd inaad marka aad tagtid aad ogaatid. Su'aashaada labaad waxay ku saabsan tahay waxbarashada. Waxaan jecelahay insha Allah qaybta waxbarashada marka aan ka jawaabayo inaan su'aashaada labaad aan kaaga jawaabo. Waxaan ugu yar darayaa walaalaha qurbaha ka imanaya Yurub iyo Mareykan iyo meelaha. Waxaa jira website guryaha hal habeen haddaad u baahatid laga kireynayo. Qiimihiisuna aanu qaali ahayn. Guri aad u qurux badan oo muuqaalkiisu aad u qurux badan yahay. Website-ka linkigiisi waan idinku soo qorayaa halkan. Halkan aad ka arki kartaan. Website-ka waad ka soo kiraysan kartaa. Inta badanna waa real bal. Waa wax yacni aad isku hubtid. Guriga aad website-ka ku soo kiraysatid. Inta badan wuu saxan yahay. Waayahay. Labada su'aalood ama saddex su'aalood u dambeeya. Asalaamu calaykum. Magacaygu walaalka waxaan malaynayaa mid baan ka tagay. Asalaamu calaykum walaal Shaakir. Waan ku salaamay. Magacaygu waa Maymuun Maxamed. Maymuun Maxamed Cabdullaahi. Waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Walaal, su'aashaydu waxa ay tahay, waxaan rabaa inaan Turkiga u soo guuro, hooyo 5 ciyaal haysata, waanahay, ciyaalka aabahoodna ganacsi Muqdisho ka hayaa, sanadkii mar inuu yimaado doonayaa. Marka adiga su'aashaydu waxa weeye, meesha Ankara, hooyo keligeed caruur ma ku haysan kartaa? Mase laga yaabaa in caqabado ay la kulanto? Mahadsanid walaal, aad baan kugu xidhanahay. Ilaahay dartiina waan kugu jeclahay. Walaal Ilaahay subxana wa tacaala ha ku jeclaado. Axabaka allahu aladii axbabtanii fiih. Hooyooyin badan oo keligood meesha caruur ku haysta oo odayaashii ay jiraan ama Yurub ama Soomaaliya ayaa jooga. Dad badan oo siyaasiyiin oo familiyadooda halkan degan yihiin baa jira. Marka waxaa caqabada insha allahu la kulmaysid. Waxaa jirta bulsho Soomaaliyeed oo community ah oo isku xidhan oo Telegram channel leh oo iyaga laftooda wixii caqabad ah inta badan inay kula xalliyaan ay u badan tahay. Halkaana lagala socdo waxyaabaha sharciyada soo baxa iyo update-ka iyo system-kaas oo dhan halkaasaa lagala socdaa. Waayahay. Labada su'aalood ama saddex su'aalood ugu dambeeya. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mawlid, waxaan ku noolahay dalka Sweden. Su'aashaydu waxa ay tahay, haddii aan haysto dhalashada Swedishka si fudud ma ugu noolaan karaa waddanka Turkiga, mise waxaa jira shuruudo la igu xujeyn doono? Mahadsanid saaxib. Maya, wax shuruud ah oo lagugu xujeynaya ma jirto. Si fududna waad ugu noolaan kartaa intaad doontid. Turkigu wax dhibaato ah oo dadku kala kulmaan haddii aad sistamka saxda amartid ma jiro. Waaye, su'aasha 12-aad, anoo Soomaaliya jooga sidee baan guri uga gadan karaa Turkiga, ganacsina ma yaala? Waan ka horan uga jawaabay, guri kama gadan kartid sida caadiga ah adigoo dalka ka maqan. Waayo, heshiiska inaad adigu saxiixid baa la doonayaa. Haddii aad ka maqan tahayna sax ma aha, sharcina ma aha in aad heshiis qofkii labadii qof ee galayay mid ka midii uu maqan yahay sax ma aha. Ganacsi ma yaala? Waxaan kaga jawaabay, ganacsi iyo shaqo ma laga helaa muuqaalkan? Muuqaalka mad insha Allah dib ugu noqon doontaa. Su'aasha xigta, walaal magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, jooga Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Marka cadday, walaal waxaan aad u rabay in aan ogaado Turkiga noloshiisa qaas ahaan aniga keligay waxa igu filaan kara ama yani bishii aan isticmaali karo. Please iga soo jawaab su'aasha, waxa ay tahay muhiim. Okay, Cabdiraxmaan, qof kasta noloshiisa waxa ku filan isaga jaan goyn kara. Waxa laga yaabaa haddii aad ku talagashid $2,000 bishii waad isticmaali kartaa, haddaad ku talagashidna $200 waad isticmaali kartaa. Anigu aad baan u aaminsanahay $200. Iminka qofka yidhaahda hudheel baan 3 waqtiba wax ka cunayaa, waa hubaal $400 inaanay ku filayn.
bal 500 ku filayn waa hubaal laakiin haddii soo adeegan kartid cuntadaada karsan kartid een hadaan guri kaliya kireysanayn aad dhalinyaro ama family qol ka kireysan kartid 200 ku filan tahay haa wad ku noolaan kartaa waayahay su'aasha u dambeysa qaybtan magacaygu waa maxamed waxaan joogaa qatar waxaan rabaa inaan u soo guuro turkiga meeqa ayaa family ga bishii ku filan arruur waan haystaa waan wataa isbitaalada dowladana lacag la'aan miya shukran maxamed ow walaal su'aasha ugu dambeysa haddii ama qaybta ugu dambeysa aan ka bilaabo maya cisbitaalada dowladdu bilaash maaha laakiin way qiimo jaban yihiin xoogaa saf dheerna wuu jiraa oo marka aad ballanka qabsatid waxa laga yaabaa waqti dheer in lagu qabto sida cisbitaalada brafitka lagugu adeegayana inaan lagugu adeegin ayay u badan tahay nolosha imisa familiga ku filan waxaan malaynayaa hore ayaan mar u qiimeeyey oo waxaan ku qiyaasay ilaa $600 inay ku filan tahay familiya hadda ka yar isticmaalana way jiraan familiya ka badan isticmaala way jiraan marka familiga iyo qaabka uu dhaqaalihiisu yacni u kontroolo ayay ku xidhan tahay waxaan kugula talinayaa muuqaalkan aan maciishada turkiga kaga hadlay insha allahu inaad daawatid intaas waxaan kusoo koobayaa qaybta koowaad ee su'aalihiinnii aad isoo weydiiseen iyo jawaabahoodii waxaan isku dayi doonaa insha allahu muuqaalka qaybtiisa labaad inaan kaga jawaabo fursadaha shaqo ee turkiga caafimaadka iyo waxbarashada oo iyana su'aalo xooga aan ka hayo way adag tahay inaad dhowr iyo 80 su'aalood wax ka badan aad muuqaalka kaga jawaabtid inta aynu muuqaalka dambe ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.